waxa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho barnaamij loogu sameeyay baaris caafimaad oo xagga wadnaha arurta Soomaaliyeed ee ka xanuunsan wadnaha barnaamijkaas oo socday muddo laba maalmood ah ayaa waxa suura galiyay Hormuud Salaam Foundation waxaana fuliyay Dr. Mariani Stefano iyo Dr. Scansani Silvia oo ka yimid dalka Talyaaniga waxana ay u sameeyeen baaritaan caafimaad oo dhanka wadnaha 119 bukaan oo qaba xanuunada wadnaha Dr. Mariani Stefano ayaa sheegay in caruurta uu arkay 80% ay u baahan yihiin qalliin wadnaha wuxuuna u mahadceliyay Hormuud Salaam Foundation oo soo gelisay barnaamijkan The majority of these children need something need cardiac catheterization need cardiac surgery need the cardiac interventional procedure so we have to organize something to help this big amount of children and a part of these children of course we will bring in Italy and we try to save at least the most urgent children that need an operation and then we have together we have to organize something some collaboration, some sort of collaboration, not only with Italy but also with other structure, to help all these children that really need help. Adna Macalim Cabdiraxmaan oo lahayd bilowga barnaamijkan ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay in la soo gaaro halkan waxaana ay u mahadcelisay Hormuud Salaam Foundation oo suuragelisay. Waxaan maanta inoo dhammaanay 2 maalmood oo aan wadne baaridda caruurta. الحمد لله إلهي وأنا جرجاري وحلا أركي بقول عرور وحكى بدن سدود أختار كإنه شيء جاي أو إباهي دودا أن لكو بكرن إنتو دا بدن أباهن قليل وحن رجينا ناين نقطة مركي كوات أن سمعي نسكرين كان إسنا نقطة مركي وجود بيسى الله سمعيه وحول بولا قبان كرا وحال إسكودا يدونا إن عرور تلا عاوية سد لوجه اللي لها جواب دق دقة وحما هاد جارة وعلينا يا هرمود سلامة فونديشن أو laf dhabar u ahayd inay dhacdo maanta arinta dhacday waxaan kala mahad gaar u celinayaa Welker Hospital oo inasiyay dhaqaatiirtiisi inasiyay shaqaalihiisi inasiyay agabkiisi sidii loo maareen lahaa haday baahi dhacdo gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Abdullah Nuur Usman ayaa u mahadceliyay dhaqaatiirta ka yimid dalka Talyaaniga ee fuliyay baaritaanka ay ka dambeyn doonto daaweynta wuxuuna sheegay inay garab taagan yihiin arurta Soomaaliyeed iyo qoysaskooda ee xanuunsan ayna ku dadaali doonaan sidii ay qaliinka iyo daaweynta ay u baahan yihiin u heli lahaayeen in ka badan 100 canug ayaa ilaahay hadda la arkay gabagabadiin hadda wali way socotaa oo qaar kale ayaa la arki doonaa dhakhtarku sidoo sheegay arurtaasi intooda badan waxay u baahnaan doon waxay u baahan yihiin qaliin qaliinkaas oo dabcan aan ka dhici karin dalka Soomaaliya loo baahan in loo qaado dalka dibadiisa waxaan rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay qalinkaas u fududeeyo hadii aan nahay anaga Hormuud Salaam Foundation waxaan garab taaganahay caruurta Soomaaliyeed ee u baahan daryeelka caafimaad dadaal kasta iyo juhdi kasta oo loo baahan yahay inuu ku bixin doona in caruurtaas ay helaan qalinka ama daaweynta ay u baahan yihiin taasoo saameyn doonta noloshooda waxaan rabaa in halkan uga mahadceliyo walaasheen Adna Mucallin Cabdiraxmaan oo ahayd qoftii soo aasaastay soo bilaawday laf dhabarkan u ahayd barnaamijkan asaga ah waxaan Alla weydiisanay inuu ugu dul miisaankeeda xasanaadka runtii dadaal iyo juhdi badan ayay bixisay hawshaana ma qabsoonteen annagana ma ogaanin barnaamijkan iyo jiritaankiisa iyo baahidan mid kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo maamulka dhakhaatiirta kalkaaliyaasha isbitaalka Welcare oo asagana garabkeena taagnay labadii maalin ee hawshan socotay sidoo kale waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin iyo xildhibaano goobjoog ka ahaa barnaamijkan magacaygu waa Zahra Cabdullaahi Sheekh Cumar xildhibaan ahna habdhowr ku xigeenka golaha shacabka in waxaan ku boorinay ummadda inteeda kale wasiirka caafimaadka wasiirka hanka caafimaadka wasiir dowlad caafimaadka iyo cid kasto caafimaad ka shaqeysa inaanay moogaanin barnaamijyadan oo kale runtii markaa gudaha gasho aragto ilmo yaryar oo wadnahooda aan la garanayn heerka caafimaadkiisa meeshuu gaarsiisan yahay oo baarintooda ay kow tahay waxay sameynaysaa oon la ogeyn neeftiisa iyo noloshiisa heerka ay tahay dhakhtarku markuu markaa ogaado uu sameynayo
درين غار او المهاس امرجنسي لا مركه قرق لا يابين او باهدو marka waxaan ku mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinayaa adna oo ah aasaasi barnaamijkan iyo labada dhaqtar ee Milaan nooga yimid iyo cid kasta runta oo ka qayb qaadatay barnaamijkan waan u mahadcelinayaa waxaan u mahadcelinaynaa Hormuud Salaam Foundation garab istaaga iyo shaqadan ay qabteen iyo sida programka loo diyaariyay runtii waa arin muhiim ah ina laga sii shaqeeyo waxaan kala shaqeyn doonaa wasaaradda caafimaadka xiriirka labada dhaqtar xagan iyo xaga Milaano inuu shaqadana sii staagin ay mariyo laba noqon inuu sii socoto noqoto waxaan u mahadcelinaynaa inantii initiative kan bilaabtay oo degan magaalada Milaano adna macallim Cabdiraxmaan oo shaqadan bilaabtay oo hawshan iyadu nafteeda isku xil saartay marka iyadana mahad aad baan ugu celinaynaa iyo shaqadan jazakallahu alla khayr runtii waxaan rabaa inaan aad ugu mahadceliyo Hormuud Salaam Foundation iyo isbitaalka Wellcare oo horkacay Dr. Cabdullaahi Caseer iyo walaasheen Dr. Adna oo runtii kaalin weyn ka qaatay in ummada Soomaaliyeed fursadan weyn ay siiyaan oo aan dalkana laga helin ayagoo casuumay keenayna dhaqaatiir Talyaani ah oo runtii ku takhasusay cudurrada wadnaha horeyna uga faa'iideeyeen caruur Soomaaliyeed oo runtii dalka xaaladooda wax looga qabo waayay iyagoo operation lagu soo sameeyo caafimaad qabana dib dalka ugu soo laabtay haddana waxaan rajaynaynaa shaqadii baaxadda lehayd ee shalay inta ka socotay oo aan arkaynay in ilaa 400 caruur oo gobolada ka kala yimid ay halkan isugu yimideen oo xaaladoodii runtii la baaray qaar badanna ay qaliin noqdeen oo aan rajaynaynaa in maxalli raahda loo qaadi doono Talyaaniga ayagoo bad qabo caafimaad qabo oo xaaladooda caafimaad lala tacaalay qaliinna lagu sameeyay dib dalka ugu soo laaban doonaan inta wax la qaban karana aan rajaynayna isbitaalka Wellcare inuu isaga wax ka qabto oo dhaqaatiir tayo leh u joogan marka hadana gobolka Banaadir runtii waan bogaadinaynaa waanan u mahadcelinaynaa intii ka soo shaqeysay Zakariya Ahmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho